Thank you so much, everyone. Thank you. Assalamu alaikum. Sodowada ashabta. Waxaad ku soo dhawaataan muqaal kale aad u xiiso badan. Maanta waxaan idin wadaa cashar aad u xiiso badan xaqiiqatan oo aniga lafta aantiid aan aad uga helay. Casharkan waxa uu ku saabsan yahay nimcada uu Eebbe subxaanahu watacaala uu qofka ku manaystay. Haddaba cashar noocaas aan maanta qaadanaynaa, waxaana ciwaan looga soo dhigay casharkan: All praises is due to Allah. All praises, ammaan oo idil ama ammaan dhammaanteed, is due to, waxay u sugnaatay Allah, Allah ayay u sugnaatay. Marka ciwaankeenu waa kaa, balse inta aan u gudagelin sharxaad guud, xayeysiis yar. Asxaabta, ma doonaysaa inaad kor u qaaddo xirfadaada wax akhriska? Ma jeceshahay bogaag aad akhrisato? Waxaan ku hayaa laba bug oo aan ka diyaariyay casharada ku jira kanaalka. Haddaba si aad u hesho kanaalka, markaad soo gasho playlistigan ayaad ku dhufanaysaa. Playlistiga markii aad ku dhufato, waa kuwana labadan bug ayaan ku hayaa: mid 26 ka kooban yahay, midna 30 ka kooban yahay. Waa 26 sheeko iyo 30 oo lectures iyo topics isugu jira. Haddaba marka haddii aad soo daabacato, aad buu ku anfacda isagoo PDF ah ayaa WhatsApp ka soo dalban kartaa. Bugwanko kale waa kuwana sheekooyinka janaalka ku jira dhammaantood, muuqaaladoodii waa kuwana. Haddii aad u baahantahay isagoo muuqaal ah, kanaalka ayuu kugu jiraa. Haddii aad doonayso isagoo qoraal ah oo intaad soo daabacto aad akhrisata, aad doonaysidna isagoo PDF aad soo dalban kartaa. Bugga labaad isna waa kana, waa Speeches and Topics Book 2 ayaan ku bixinay, waad soo dalban kartaa isna WhatsApp-ka ayaad kala xiriiri kartaa isagoo PDF ah. Waa kuwana casharadan aad hadday ku qanciyaan, waa adigoo akhrisa oo buug haddii aad doonayso waad helaysaa. Waa ujeedaa malaala casharadeedii aadka u xiisaha badnaa ayaa qayb ka ah. Marka isagoo PDF ah waa kaa shaashada saaran, WhatsApp-ka ayaa ugu dirnaa qofkii soo dalbado. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doonto haddii aad doonayso inaad wax badan akhriso. Wahaga, sharxaadda aan gudagelaynaa waqti xaadirkan. Inta aan sharxaadda gudagelina, waxaan ku sheegayaa qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkan inaan qaadan doono: kaftan dhex maray laba lamaane. Haddaba sharxaaddu waxay ku bilaabanaysaa sidatan: I don't know, ma garanayo buu leeyahay qofku, how to thank, si aan ugu mahad celiyo the almighty Allah, Allaha jaliilka ah. Erega almighty waa ereg qeexaya alla weyninkiisa. Marka wuxuu leeyahay I don't know, ma garanayo, how to thank, si aan ugu mahad celiyo the almighty Allah, Allaha jaliilka ah. Who, Allahaso, created me, i abuuray. From, igana abuuray. Clot of blood, xinjir dhiig ah. Blood waa dhiig, clotna waa xinjir. Then, kadibna, made me, iga dhigay, a complete person, shaqsi dhammaystiran. Complete waa dhammaystiran, waa qof dhammaystiran, socon kara, hadli kara, caqli leh, iga dhigay. Wuxuu kaloo leeyahay Allah alle gave me, wuxuu isiiyey intelligence, garaad buu isiiyey. Garaadkaaso to differentiate, aan ku kala saarayo between, waxa u dhexeeya right and wrong, sax iyo khalad. Right waa sax, wrongna waa khalad. Allah alle bestowed on me, wuxuu igu manaystay ama hadiidahan isiiyey. Bestowed on me, wuxuu igu manaystay eyes, indho, to see, aan wax ku arko. Mind, maskax, to think, aan ku fikiro. Nose, sun, to smell, aan wax ku carfiyo. Tongue, carab, to speak, aan ku hadlo. And to taste, aan wax ku tijaabiyo ama ku dhadhamiyo. Allah alle also sidoo kale bestowed on me, wuxuu igu manaystay heart, qalbi ayuu igu manaystay. To love, aan ku jeclaado. What is good, waxa wanaagsan. Alla wuxuu isiiyey qalbi aan ku jeclaado, waxa wanaagsan. And to hate, aanan ku noco. What's bad, waxa xun. Marka wuxuu leeyahay Alla wuxuu isiiyey qalbi aan ku jeclaado waxyaabaha wanaagsan oo Alla uu ka raali yahay, iyo qalbi aan ku noco waxyaabaha xun oo Alla uusan ka raali ahayn. Wuxuu kaloo leeyahay Alla isiiyuu leeyahay hands, gacmo, to eat, aan ku cuno. Food, cunnada. Hal mar ayaan dulmarayaa isagoo English ah: All praises is due to Allah. I don't know how to thank the almighty Allah who created me from clot of blood, then made me a complete person. Allah gave me intelligence to differentiate between right and wrong. Allah bestowed on me eyes to see, mind to think, nose to smell, tongue to speak and to taste. Allah also bestowed on me heart to love what's good and to hate what's bad, hands to eat food. Bajka xiga isna waxa uu leeyahay gacmihii ayay noo maraysaa wixii shaqadoodii. And to use, aana u isticmaalo, gacmaha ayuu ka hadlayaa, all activities, dhammaan hawlaha.
and I need an ubahanay to do in an samayo activities wa hawlaha qofku u qabto. And waxa kala jirta hadana and legs your lugo to walk and ku socdo and to reach and ku gaaro wherever mel waliba I want and donayo to go in a ado. Allah wuxuu kala u siiyo leeyahay lugo aan ku socdo aan ku gaaro meeshii arab inaan aado. Ajib. Allah alle also bestowed on me wuxuu sidoo kale igu manaystay character dabeecad ay ugu manaystay dabeecadaso to go with aan kula soconayo other people dadka kale. And hadii aad aragtid qof dabeecad wanaagsan qof walba la dhaqmi kara la tacaamuli kara Allah subhanahu wa ta'ala ayaa ku manaystay dabeecad qurux badan oo dadka kale kula socdo. Haddaba ducada yarta ayuu ku soo gabagabeynayaa qofkani wuxuu leeyahay may Allah protect us Allah naga difaaco ama naga ilaaliyo from the cursed satan shaydaanki la lacnaday cursed waa lacnad ama habaarka shaydaanka la habaaray and may Allah allana guide us hanagu hanuuniyo to the right path wadada saxda ah right waa sax ama toosan pathna waa wado guide waa hanuunin and may Allah guide us Allah nagu hanuuniyo ama nagu hago to the right path wadada saxda ah. Casharka inta ayuu ku egyahay laakiin waxaan idin bal qaaday kaftan aad qurux badan oo aan casharka gadaashisa qaadan doona maanta. Haddaba kaftankaas ku soo dhawaada asxaabey. Inta aanan kaftanka u gudagelin waxaan ka codsanayaa haddii aad muuqaalkan daawanayso in aad subscribe aad saarto kanaalka muuqaalkana aad like garayso. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn hadafkii dhawaa ee ahaa 60,000 ee subscribers. Waxaan rajaynayaa inaad caawin doonto kanaalka Way Arag Academy. Haddaba kaftankii aan idin sheegayo waa kana waxaana ciwaan uga soo dhigay Man and His Wife Chalk, nin iyo xaaskiis kaftamaya. Horta kaftankan haddii aad Google-ka ku qorto waad ka helaysaa Man and His Wife Chalks, isagoo PDF ah haddii aad jeceshahay Google-ka aad ka helaysaa. Waa kaftano iyo dacaayado ay macnaha dadka dhexmara xaaska iyo ninkeeda. Haddaba waxa u dhacaya sida tan. Xaaska ayaa hadalka bilaabaysa waxa ay leedahay, My dear husband, and saygayga qaaliga ahow, why don't you buy me? Maxaad igu soo iibin weyday any gift wax hadiyad ah as you did sida aad samayn jirtay before our marriage guurkeena ka hor what happened to you? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay bay ku leedahay? Guurka ka hor hadiyad qurux badan iyo waxyaabo aan aad u jeclaysto ayaad ii keeni jirtay, laakiin markii aan isguursanay kadib maxaa ku helay bay leedahay xaaji? Haddaba jawaabtan quruxda badanna ayuu siinayaa. Dabcan gabdhuhuna waxaan filayaa inay ka xanaaqi doonaan, laakiin waa iska kaftan dhexmara lamaanaha. Husband, siigiiba wuxuu leeyahay, That's right dear, taasi waa sax qaaliyay. But, laakiin, waxaan doonayaa to tell you inaan kuu sheego something very important, wax aad muhiim u ah. So, sida darteed, listen to me carefully, ii dhegayso si taxaddar leh buu ku leeyahay. Jawaabtii aad tukaysan waa tana marka. Oo ugu jawaabaya xaaskiisa wuxuu leeyahay, Have you ever seen before? And weliga horay ma u aragtay? Weliga ma aragtay before? A man, nin, who feeds, kaasoo quudinaya a fish, malay ama kalluun, after he caught, kadib marka uu qabto. Cajiib! Markaaba ay rumaysanaysaa in hadiidaha iyo waxyaabaha loo keeni jiray inay soo xeergelis inay ahaayeen, markaabay xaqiiqsanaysaa. Marka waxaa lagu yiri, weliga ma aragtay nin inta malay soo qabta cunto siinaya? Dabcan waa maya su'aashu. Marka aad naqaabka ayaad la mid tahay buu ugu jawaabay. Hal mar ayaan dulmaraya idoo English ah. Man and his wife chalk. Wife, my dear husband, why don't you buy me any gift as you did before our marriage? What happened to you? Husband, that's right dear, but I wanted to tell you something very important, so listen to me carefully. Have you ever seen before a man who feeds a fish after he caught? Inta ayuu ku egyahay cashirkan aadka u xiisaha badan iyo kaftan kamba. Waxa inoo balanaha muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta laga gaarayo sidaas iyo ammaane Allah, balanteennu waa guul